77kii aan dagaalkii ka galay dagaalkii 77kii aan galay way xaggan beer rayaad u qeeyey doolo iyo xaggan kabacdina berberaan ugu guuray berberana waanu ka duulay dee jigjiga iyo herer iyo kaa raggii gobolka haye baanu ahayn dagaalka waxaad ka warantaa waxaad ka xasuusato dagaalkaa 77kii sidii loo galay iyo ciidankii nacifku wuxuu ka qayb qaatay ma duqaysay aad u meelo ma ka qayb gashoo dayoorintood ma ka cabso ha anugu taatiga mea duqaysa ha waxaan duulay in ka badan 12 soortii waxaan qa jirnay hub gaara ilaa 60 abwena markaa jigjiyaanu baraacnay kaana marka maalinta u dambeysay waxaan waraab arkusan baan ku sameynay waxaan garaacay baarey waxaan garaacay doolo waxaan goon jiray jidgooya ciimada isu socdo dhan ciwradahaad lahaydeen iyo awooddaad lahaydeen iyo etoobiya waxaaciidanka cirku inay xagga cirka aad uga xoog badnayd markaanaga xoog badnayn way soomaaliya 9 goor ka xoog badnayd way waxay diyaaradaha ugu casrisan baanu haysanay oo ahay diyaaradda MiG-19 saddexdan diyaaradooda bambarka aynu ku duulaynay waxaa saddex diyaaradood geeskiiba oolin xooggooda iyo hubqaadkooda midi tababarka inaga dhacday badda ku dhacday way habeen xamar ead xustay kale mooyaan wat labadii kale ayaa dagaal ku garaayay waxaan xustaa heerkan berigaa joognay afrikada madow wax heer baa joogay way ilaa 20 diyaaradood ayaanu galab isku xidhnay sebtembar mise 12 bahay way intaanu hargeysa casr ka duulay diyaaradda dee weerarka ahayd ee xoog ahayd 20 dabeetana diyaaradii fka ay wateen ee ka liitay 7 la midka ahaa ay wateen ethoobiyaanku ayay bilotayaashoodu 10 kusoo duulayeen dabeetana marka laisku yimaado dhogfaytka cirka diyaaradii ninkii weerarka ahaa markaaba diyaaraddii 20 inuu soo riyaato aan ahayn oo ka badan oo raadarle oo ka gataal weyn ayay soo ridiyeen maalu farkaan ahayd iyo harakada diyaaradaha ragooma naga dhintay diyaaradooma soo dhacay qaar buurse duceen kaara marna 2 bilood aan garanaya shideyanin kale abubakar buusanduulaha diyaaradda ku duulaayeen jadka ah markaanu duulaynay shaqada waxaan u xisaabinay 2 sannood oo halka aduu maalad ka shaqeysa anuu 2 ka shaqeynay ninku aduu duulo wa xaalad ka duwan weliba diyaaradaha hadday aan kunan baasajar ka ahayn wixii diyaaradda gaala wuxuu ku duulay xaalad ka duwan buu ahaa riski khatarteeda leh hawsheeda leh marka halka 10 sano markaa anugu shaqeeyo 20 sano ay xisaabsan 20 sano kuu qoran marka ninku waa inuu ilaa duruufaha fahmaya qofkan duulayo qofka horsaqaanki dadka hawsha ay dheer yihiin markaa yusudow baa joogo ciidan markii la dhisaayay ee dee ruushka ee xoog loo dhisay markii siyaasaddu la soo galaangelaysay yuusu ambasador iyo xoolka dhigo waa laga bedelay waxaa la keenay nin infantariya oo aan malaha diyaaradda raacin aqoon iska dhaafay cabdicali waa lagu jira way ninkaasi nin xitaa dadku tikinkalka kula wanaagsan yahy ninkaas markaa wuxuu noo keenay sheeko aan hagaagsanin oo ahuun ninku kacaan maya mise maaha way ciidanka curkuna dee in la bulsaas garaga maaha yar ciidanba aan ahayn haddana waa ciidan ku xidhan qofka xirfadiisa waa farsamad u baahnay markaa marka ninkaas yimid anagu markaa waa markaanu ka tegeyna annaga diyaaradahagii dee dagaalka ku baaba-een laakiin ciidanka cirku markaasu baaba-ay oo dee sidii loola macaamilay habbold sisna markaa duulayaashii waa la bedelay dee masana sag waaxiishii operationka ciidanka cirko kale waaxda tababarka ninkani waa inuu amaada farsama yaqaan mashiinka iyo tikinkaa la garanaya ninkan wax ku hayo ama waa inuu nin duulay yaho ama uu duulya yahay ama navigator ama dee wax lamida uu fahmaya cirkii iyo xaaladiisii iyo diyaaradii marka labada midnaan ahayn dee laga buuxiyay waaxiihii oo loo egay kacaan kacaanka magaalanaya
تريسيد وسامش كعانوا دير الدول وده كعانوا دير خلافة ذا ما ملأ أنا حوجة لو أنا منك عرق هذا على ميرها يقول كا هل كان بيوح باكنا عي يسخراف سوتشين دار إذا هم من سوتشين سياسة من سوتشين سياسة مالوج خوش كديدي ورك كمان سنتظر خوايو والمحادة برسة عدو للنووي وعليه جاي حتى وفتي مر لك حيو أنت موسكال جاي ولا أنا كل شرو ولا تسرع كيشي يتعني يتعني وتشتغل مرايا ودر ده مرايا قال ومره وهذا كا يا يا عيني وهذا هو وديار دي عندك عرك الصور كي يديار دي نمبر كي دي ميربا ليروك ده تا واتي روش نقول قاتي وحنا تويا قرشي وكوي يمن وبيع عبر هيد وشعير هيد إيه يمكن أجري في الخاسر ويمد إيه قدافي إليدي كم نقطة وحنا هل مشي أدين مقستي إليدي ما تواجه باتينة شو شوحن وكيف إنه سمر تشير في الخاسر إيه أنا كم ركاه يستين يمنيو واتتينة وحنك سرتو بعدين آخر كوا تدة كل شيء بغلاي كوباني إيه بريج كوبي هنا أفريقيا أو سمير روس وكي تدري إيش بقول بقولات هنقول كسر قاعد ديارنا جي تي تو غلاي إمّا كي شوية شوية مركّد سوّم سوّم بدأ عصو حكّد سوّم وديارة روش واحد وكسوين تتنحو بير روشك يعني كي كوبانك يبدع عظم برغا هيد شو عيد خير الليوين برغا سوّم كوليسي تواق كوي سوّع على نوعين مركّد روش بي إنه مرة إنه عد السوّي أكتيد وعيد كي هل إلاكاس بلاريه وتي تشكتكون باشان السود دقي تانجي السود هذه كعالم روستيت بيع ترى حق الدمار صوف ليه شو تقول ده تدوي ما بحري ترى كي هبقى خرعي ده مرة بحطوا عين شوالا مرة شو ده مرة تدوي عين حب دي وطمنوا شوي سوى أنا مكان قام مو يقرأ مرة ده شوالا سهرامة تم بالله ولا هاي ده بحوي حلو بعدي